ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayre ayaa waxa uu sheegay qabyaalada in ay tahay tan dhibaatada hadda dalka Soomaaliya haysata. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayre ayaa dardaaran adag u soo jeediyay umada Soomaaliyeed, waxana uu sheegay in loo baahan yahay in Soomaalidu mar walba ay ka feejignaato saameynta iyo dhibaatada uu leeyahay qabiilka, waxana sidoo kale uu ku dhiirigeliyay in mar walba ay noqdaan dad u jihaysan sidii umada Soomaaliyeed ay meel isugu keeni lahaayeen isla markaasina ay ugu wareegi lahaayeen saameynta qabyaalada ay ku yeelatay dalka Soomaaliya. Waxa uu ka soo sheekeeyey dhibaatooyin dhowr ah oo dalka Soomaaliya haysta, xayndaabna u ah qabyaalada. Waxa uu sheegay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qayre, waddada kaliya ee maanta Soomaaliya horumarku ay ku gaari karto inay tahay iyaga oo ka taga qabyaalada isla markaasina qaata Soomaalinimo. Xasan Cali Qayre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlayana, waxa uu yiri: dowladnimadu waxa ay tahay inaad la tartanto adduunyada inteeda kale. Annaga burburkiina soo maray ayaa waxa uu noo keenay dhibaato badan. Dhibaatooyinka uu noo keenay waxa ay tahay inaan aqbalno in waxaan caadi ahayn ay caadi noola muuqdaan, inaan aqbalno inaanan jidad haysan, inaan isbitaal haysan, inaan iskuul haysan, in caruurteennu ay haysaan fursad ka liidata caruurta kale, in qabyaaladdu ay ka horeyso caqiidada, in qabyaaladdu ay noqoto waxa la isku garto ama waxa lagu faaniyo qofku inuu wax qaban karay, in kale in Soomaalinimada iyo qabyaaladda ay xoog badnaato qabyaaladdu. Dhibkaasaan soo marnay, dhibkaas sida keliya marka oo lagu dumin kara waxay tahay inaan ogaano in qabiilku sidiisaba aanu xuduudda kaa gudbin karin, in qabiilku uusan kuu yeeli karin han, in qabiilku keliya uu yahay xayndaab dad aad garanaysid wejiyadooda. Adduunyadana waxay maraysaa adduunye isu furan oo sii aad xamar uga shaqaysata ay qasabtaa inaad og tahay qaaradaha kale oo adduunyada waxa ka dhacay xalayto. Sidaas daraaddeed waa in indhaha aan la furaa haddii aan nahay dadkeenna Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay sugayso. Hadalka ra'iisul wasaare Xasan Cali Qayre ee ku aadan in uu Soomaalidu kala dardaarmo in ay ka fogaadaan qabyaalada ayaanan ahayn kii ugu horreeyay ee afkiisa ka soo baxa, waxaana ra'iisul wasaaraha inta badan uu ku alceliyaa in Soomaalidu ay ka kaaftoonto qabyaalada, sidoo kalena ay raadiso Soomaalinimo. Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, ayaa lagu xusuustay ereygii jaalle oo lagu bedelay qabyaalada, waxaana ra'iisul wasaare Xasan Cali Qayre uu doonayaa in uu buug muhiima ka galo taariikhda Soomaaliya.